نعم، ها أستاذ عبد الله، السلام عليك. عليك السلام شيخ إيجا، ما شاء الله تبارك الله شيخ إيجا، الله سبحانه وتعالى ميزانك حسناتك الله كوصارو اللهم يعني آمين. كوب إن آد شقوين فربدن إن سوغيان أرضي أردايو سؤال قبا مع سؤال قبا هو سؤال قبتا أبي سؤال قبا إن عشر فربدن أو آد دكتور عشر فربدن أو أدو ميرو فربدن كقادتو قويس كاقي يهل كاقي أو كسوغي يقول شدي أو كسوغي سا دعوذي أو أدو دو صلاحي أو أدو ياسل هاي إن أدو اختقاقا ساعد كمدا أرسوسي سو gabdhaha soomaaliyeed ee qolka cibaad raxmaan shanta qaaradood uga jira ee faraha badan ee kumayaalka kor u dhaafaya sheekhayga aad iyo aad loogu mahadsan tahay waqtigaasna aad walaalaha gelisay ee talada siinayso kuwa talada u baahana alle subxaana watacaala miisaan xasanaadka allah kuu saaro اللهم آمين جميعا إن شاء الله. جزاكم الله خير، بارك الله فيك. ويا شيخ بارك الله هنا إن شاء الله. نعم إن شاء الله، هيا قاهر. بسم الله الحمد لله ولا لا يتمان في بسول دوادة وقل كي عباد الرحمن ان يبرنامج كي ان كلا تلي سلام قادر الى تشوع لماذا ونوي ما دو شيخين الدكتور شيخ احمد نور امام كسيارة واشيطن شيخ ايقا الله سبحانه وتعالى هكو بركي يقرب عبور ايقا وحن كلا شيخ ايقا سول دوا وقل كي عباد الرحمن وان بدن الدروس يوحو الباء اضوط ما دانا كسول دوا وكلا جزاك الله خير ابو عبد الله يا دمان ولا له ودوه ان شاء الله بارك الله فيك شيخي ما شاء الله تبارك الله شيخي سؤال شعاوة وقوه الرئيسة وسؤال حساسية إذا إسكالة وحصود استضي ويل وحاول وحانو أهين قويس كوسو كوري نحريس نقولي معان يوح والبا شيخ كفر بضان بوغلي يأمان تقولي يأبيه يوحا صدان شيخ وحاول إذا آباهي آيات انتي aabahay wixii hanti ahaa ana hayay buu dhahay aabahay intiisa uu intuusan dhimanin waxaa noo yimid buu dhahay nin ninkaas uu guur ka doonaya gabdhahanaga waxaana lagu daray buu dhahay gabadh oo loo meheriyey aabe markii uu dhintay loo meheriyey laakiin uusan la guragelin aabe markii uu dhintay buu dhahay arrinkan waxaa ka soo horjeedsaday hooyo macaan ninkiina wuu isku diiday caruurtii iga yaryarayd iyo gabadhii la meheriyey oo ku jirta waxaa loo diray uu dhahay dalka masar waxaana ku jirtay uu dhahay gabadhii ninka loo meheriyey oo uusan la gurigelin ninkiina dib dambe ma uusan u arag buu dhahay oo dabcan wuu iska samray uu dhahay walaashay markii xaggaa la geeyey markiiba waxaa kusoo baxay uu dhahay uur waxayna dhashay uu dhahay mataano laba gabdhood ah maanta mataanihii waxaa la keenay uu dhahay labada gabdhood ahayd waddanka oo lagu soo celiyey waxaana loo dhiibay islaan haysta oo lagu siinayey hanti fara badan tolka iyo internetkana waxaa lagu sheekeeyey inaan anigu dhalay labada gabdhood hadda waxaan sheekh talab ka doonayaa buu yidhi oo aan kala ka rabaa gabdhihii yaryaraa waqtigaas aabbaha aniga la iga dhigay walaashayna ay dhashay waxay hadda gaadheen heer ay guryo leeyihiin oo ay xaas leeyihiin ilaa iyo waqtigaa gabdhuhu waxba ma ogaa waxayna aabe u ah oo adduunka u maray lagu guursaday magacaygu dhahay sheekhayga gabdhuhuna aruurtayda waxay yihiin oo yu haystaan in ay walaalayihiin sheekh arrintaa way soo kartay beenta intaa la eg qalbigay buu waa ka seexan laayahay buuyi markii hooyo iyo caruurtii iyo reerkii aan la tashadayna waxay dhaheen haddaad sheegto kala dhiman waan u sheegay inaan seexan lahay beenta intaa la egna ka seexan lahay waxay talo iigu soo jeediyeen adigu waad seexan laadahay laakiin gabdhahan waa weyn eeraha leh haddii aad arrintaa u sheegto iyagu soo waalan maayaan inaguna soo kala dhiman mayno sheekh walwalka intaa leeg beenta intaa leeg iyo dhirka intaa leeg baa ihaysta sheekhayga maxaad ula talinaysaa sheekh xamed nuur allah kuu fududeeyo soo dhowow barakallahu fiik الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
walaalaha dhammaan waan salaamay. Runtii barnaamijkan ila talidu hawl sahlan ma aha, waxaana kuu soo baxaya mashaakilka dadka haysta, waxaa soo baxaya ceebaheenna, waxaa soo baxaya jahligeenna haysta, waxaa soo baxaya dhibaatada aynu samaynay oo dhan baa runtii lagu ogaan karaa. Marka waa waxyaaba aad iyo aad u adag baa mararka qaar uu qofku maqlayaa, laakiin wax walba oo la sheego waa in diinta looga helo xal insha allahu tacaala. Waa in wada la mariyo, waa in dadka xanuunka lala qaybsado, waa inaa xalkii laga qayb qaato. sidaas ayaan insha allahu tacaala wax badani ku xalismi karaan. Walaalayaal, sidaad maqlayseen waa arrin aad iyo aad u adag weeye in qof maanta jooga oo muslim ah maaragta aabbihii laga qariyo, aabba kale oon jirinna loo sameeyo, sidaana nolol uu ku sameeyo waa arrin adag weeye. Horta meesha waxaa ka dhalanaya waxyaaba aad iyo aad u badan baa ka dhalanaya. Qofka wuxuu leeyahay nasab buu leeyahay iyo abtir. Rasuulkuna sala allahu calayhi wa alihi wasalam wuu ka hadlay oo qofka qofkii aan aabbihii ahayn sheegta oo maaragtay ku nasab tirsada oo sidaa ugu tirsadaayi waa hawl adag oo sharcigeennu mamnuuc uu ka dhigay. Dadkana ugu yeera la yidhi aabbayaalkood ha loogu yeero, ha laga daayo. Waxa kale waxaa kale oo kasii ratibmaya maxaarim wax la yidhaahdo, gabdhahani yay la dhasheen, yaa aabbawa, yaa maxramu ah, yaa halkaasay, waxaa soo baxaysa irsi iyo dhaxal wax la yidhaahda baa soo baxaya, oo isaguna yaa dhaxli doonaan, ma reerkaanay ku jiraan wax la dhaxlayaan, ma reer kaley leeyihiin, waa masale kale oo iyaduna kasoo bixi. Zawaajkoodi iyo guurkoodii yaa weli u ah, ma ninkan abtigoodabaa weli u ah maaragtay qariyey qaabka daran weliba isaga iyo reerkoodu ay ku heshiiyeen miyaa weli u noqonaya, mise aabbaheed baa weli u ah, mise halkaasaa la raadinayaa, yaa weli u noqonaya gabdhahan oo yaa maaragtay waxaa kasii ratibmaya waxyaaba aad iyo aad u tiro badan ayaa ka ratibmaya. Dadka kale oo dhinaca kale soo jooga, qof ajaaniba miyaa lala noolaan, isagu waa abtigeed, laakiin dad badan baa kasii dambeyn doona. Caruurta uu isagu dhalay, wiilka uu dhalay iyo gabdhahani waa isguursan karaan, marka iyagii ma walaala ma isku sariir iyo meel bay seexanayaan, away maaragtay maxaarimtii iyo xijaabkii iyo adduunkii. Marka meesha waxaad dareemaysaan mashaakil aad u badan ayaa yaala. Arrintaas waxaan oran lahaa horta waa marka koowaad reerkaasi waxa ay ku heshiiyeen oo hooyadaas iyo aabbaha dhala iyo reerka quruxda badan uu sheegaya wiilku quruxda mindhaa daahirka iyo muuqaalka ka qurux badnaayeene insaytkooda ilaahay baa og, laakiin dhaqankoodu dhaqan fiican ma ina samaynin, dhaqan aad u liita oo dani ah oo akhlaaq xuma ay ku jirto oo aad iyo aad looga xishooda ayay sameeyeen. Waxay sameeyeenna waxa weeye gabadhoodii inuu nin xalaala intuu guursaday u yimid ninkii laga wado laga kaxaysto loo diido, haddana ilmihii ay dhashay iyo la qariyo, oo gabadhaas ilmaheedii aynan maaragtay walaalkeed aab ninkoodii sheegan karaynin, nin kale oon dhalin aabbo looga dhigayo, caruurtaa yar ee laga xirmaaniyey aabbihii dhalay iyo maaragtay laga xirmaaniyey, hooyada inay siday u noolaato ilmaheeda aabbahood u sheegto, ama ayba dee hooya ma oran karta sida hadda ka muuqata, haddii la yidhi wiilkanaa dhalay iyaduna anaa dhalay ma dhihin weeye, marka way kala tageen oo caruurteeda indhahay ka fiirisaaye ee hooyo inay u tahay laguma sheegin. Marka umuurta meesha taallo oo dhan baa umuur qasan ah, wax qasan weeye, waxaana mas-uulka ah dadkii hawshaa sameeyey amaam allaahi iyaga mas-uulka ah. Ilmaha ay ka qariyeen waalidkii dhalay amaam allaahi mas-uul bay ka yihiin. Khaladaadka ajaanibta gabdhahaasi ku dhex jiraan ee la nool yihiin ayna ka xijaabanayn amaam allaahi iyaga mas-uul ka ah. Irsiya dhaxal wixii yimaadee si khalda amaam allaahi iyaga mas-uul ka ah. Aabbaha kale loogu abtirinayeen dhalin amaam allaahi iyaga mas-uul ka ah. Kii dhalay ee laga xirmaaniyey laga qariyey amaam allaahi iyaga mas-uul ka ah. Gabadhii dhashay hooyonimadeedii loo diiday xanaankii qalbiga aad garanaysaan ee foolatay ee walacday ee ku rafaaday amaam allaahi iyaga mas-uul ka ah. Waxa ay ku dhex jiraan iyo xumaanta ay geli karaan amaam allaahi iyaga mas-uul ka ah. Weliga kale loo samaynayo in jirin amaam allaahi iyaga mas-uul ka ah. Marka waxaan rabaa inaan u soo celiyo masalada wiilkana uu hadda hawshani sameeyey oo qaybta ugu weyn baad ka qaadatay adiguna, xitaa haddaad yarayd waagii sida muuqatay, haddii la yidhi waad dhashayba nin yar maad ahayn, nin weyn baad ahayd, dembiga lambar one baad ka tahay ogow,
adigaa ilmo aada dhalin dhahaya waan dhalay, adigaa ugu abtirinaya oo nasab uga dhigaya, adigaa qayb weyn, qaybta ugu weyn lambar wan adiga wey. Marka adigaa maanta lagaa rabaa inaad saxdo oo hawsha iyadaa sixitaan aad ku samayso. Sixitaankeedu waxa weeye wareeva wax walba oo ka dhacaya in la sheega arrintan. Waxaa ka dhacaya adugu waxaad ka fikirtaa ma dadkan iyo warkooda ood weydo isweydaan baa kuu daran, mise ilaahay subxaana wa tacaala ood isweydaan oo aakhira aad isweydaan baa kuu daran, kee adiga kuu daran fiirso. Marka inaad arrintan reerkao dhan waxaan kula talin lahaa reerku dib hawshiro, ha laga fadhiista arrintan. Hawl sahlan ma aha, hawl la qarsada ma aha, waa inay shir ka galaan, waa in arrintan la sheego, waa in gabdhahan aabbahood loo raadiyo, waa in hooyadood loo raadiyo, waa inay ictiraafaan oo qirtaan waxay sameeyeen, waa inay khaladkii caanadaatay waxa dabadooda la qabtaay, waa inay ka baxaan wixii ay sameeyeen. Sidaas ilaahiina subxaana wa tacaala waa inay uga toobad keenaan, oo dembi la galo oon toobad lahayni ma jire. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta loo toobad keeni karaa intaan la dhimanin, ha loo toobad keeno, hana la cafiyo. Dadkii waxa lagu sameeyeena cafi ha laga dalbo, caruurta iyo gabdhahaana waalidkoodii ha loo raadiyo, sidaana ha masaladii ha lagu soo afjaro. Wa jazaakum allahu khayr wa baraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه اجمعين. اخواني وحا شروطه وحيابها قار ان لوفياي ووحفي عن المسلمون على شروطهم او عند شروطهم وحديث لبديس الروايه بوي صحيح تهي مسلمين تو شروط وين وفيان مركله علامات كمنافقه وحا كمده با ليري اذا وعد اخلف هدي وبلن قادو بلنت ايو بريا. Laakiin su'aasha ayaa marka waxay noqonaysaa ballantan hadda la galay iyo qaabkan laysula heshiiyey ma sax bay ahaayeen? Waase su'aal ka horreysa ee gabadha waxaa la weydiin lahaa iyaga naftooduba. Marka horeba su'aashan waxaa ka sii horreysa, aan jaamacadda dhiganno ilmaha ma loo joojin karaa? Ma la isweydiiyo sharciga Islaamka? Markaad ku heshiinayseen horeba horta ma isweydiiseen si aan jaamacadda u dhammayno horta ilmaha aan iska joojino? Waxaa jira ikhwaani wax la yidhaahdo taxdiidu nasli iyo tandiimu nasli, waa lagama maarmaan inaan labadaa kala xusno. Tandiimu nasli waxaa la yidhaahdaa ilmaha oo la kala dheereeyo oo waqti ay kala koraan oo gabdhahan isku nuuga dhalaaya waxoogaa jaanis la siiyo oo ilmaha la kala koriyo oo intii markaa labada ruux ay isla waafaqaan loo dhexaysiiyo. Taasi way bannaan tahay, waxaana adilo badan bay leedahayoo ka mid tahay ilaahay subxaana wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Aayaddaas waxay tusinaysaa labada waalid waxaa la walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn,
labada waalid ilmaha way nuujinayaan, laba sano oo dhammaystiran bay nuujinayaan, waa haddii ay rabaan baa la yidhi. Marka rabiddaas yaa culimmadu waxay ka qaateen, haddii aan wax la kala dheereyn karin rabiddu sidee noqonaysaa, seen u rabi karnaa? Micnaheedu waxay noqon in wax la sameeyo oo wax ilmihii lagu kala dheereeyo la sameeyo. Haddana su-aashu waxay noqon, maxaa lagu kala dheereynayaa? waxaa sharciga jiri jiray waagii rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo asxaabtuba xadiidkii Jaabir inuu leeyahay, kunnaa naczilu walqur'aanu yanzil, waxaanu samayn jirnay cazli. Cazligu waa maxay? Waa reerka oo isu tago oo jimaacyo galma ay dhacdo kadibna biyaha bannaanka lagu daadiyo, taasaa cazli la yidhaahdaa. ee asxaabtu jihaad iyo umuuro badan bay ku jireen, marka waxaanu samayn jirnay bay dhaheen inaanu jimaaci markuu dhaco cazli samayno oo biyaha bannaanka aan ku daadino. Qur'aankuna wuu soo degayay oo markaa wuu socday. Haddii shay xaaraama ay tahayna qur'aan baa ku soo degi lahaayo, waana laga reebi lahaa. Taa macnaheedu waxa weeye waa wax lagu kala dheerayn karo. Marka halkaasay culimmadu haddana asal waxay uga dhigeen iyo asaas, ama cazli ha la sameeyo, ama kiniin ha la qaato, ama irbad ha la qaato, ama wax kale ha la qaate, in ay tahay wasaaisha oo dhani mubaax. Wax alla wixii lagu kala dheerayn karo la adeegsan karaay wax mamnuuca ma aha. Marka masalada ilaa hadda aan ka hadlayno waa ilmaha oo la kala dheereeyo oo la kala fogeeyo oo laba sano iyo saddex sano iyo wixii la isla garto labada qof raalli ku yihiin ay u dhexaysiiyaan. Laakiin su-aasha soo laaban ee kalaa waxay tahay wax la yidhaahdo taxdiidu nasl, taa tanziim baa la yidhahda, waa habayn iyo in loo sameeyo system ay ilmuhu ku kala koraan. Laakiin taxdiidku waa in la joojiyo oo ilmihii layska joojiyaba gebigeedaba, taasna dee waad garan kartaan. Qofkii oo maaragtay lagu dhuftay irbaduusan dib dambe u dhalayn, iyo qofkii oo loogu talagalo, qofkii oo makaankiiba laga saari, iyo qofkii ilmagaleynki laga soo qof, yacni taas waxay noqon wadooyin badan, iyaduna in lagu talagalaba inaan mar dambaba aan ilmo dambe la dhalin. taasi marka ma bannaan tahay baa su-aal iyada nafteeda in la isweydiiyo, wa inuu reerku ihi anagu intaanu maan dhalaynaayo wax dambe dhali mayno, iyada nafteedu ma bannaan tahay? Haddii ay asbaab timaadaa laleeyahay iyada nafteeda asbaab, sida gabadha caafimaadkeeda oo kale, oo dhakhaatiirtu ay ku taliyaan inayna gabadhani ilmo qaadi karin, gabdhaha la qalaayo oo kale oo dhowr jeer intay qalliin soo mareen, hadday ilmo kale lagu yidhaha iska jooji intaa ka badan ha dhalin, yacni arrin dhakhtarku ka tardaarmay ayaa caafimaadkeeda hadday tahay, taana waa laga joojin karaa, bataatanba waa la joojin karaa xilliga. su-aasha marka waxaan usoo laabanaynaa ee su-aasha ay ku timid oo ahayd, jaamacad baan dhigtaa, jaamacadda waxaan rabaa in ilaa aan ka dhammaynayo inaan ilmihii joojiyo. Taa culimmadu waxay ku cabireen kamid ma aha waxyaabaha loo joojin karo ilmaha, kamid ma. su-aashu waxa weeye, yaa ku yidhi jaamacaddan dhammee horta, ilaa sharcigan ku socna waxaanaa fiican, iyo qof waxaan noqonayaa mutacallim, iyo waxaan noqonayaa professional, iyo shaqo fiican baan dhowaan rabaa, iyo ilmahaygaan rabaa inaan u waxeeyi, waxaasoo dhan intay naga dhig. Adoonba waxba baraninba waad noolaan kartaay, oo dad boqolaal aan waxbaraninba adiga kaa nolol fiican oo kaa maaragtay mansabo sarreeya. laakiin su-aashu waa asbaab, laakiin fiicani wax la barto oo ma diidanin wax la barto. laakiin su-aasha sharcigu markuu salaynayo waa inaan meel ku fadhiisino. marka waxaa su-aal lagu leeyahay, qof baa dhahaya loan baan rabaa inaan qaato, dayn baan rabaa inaan jaamacadda u qaabto, waxaa weeye inaan ilmihii joojiyaan rabaa si aan u dhammeeyo, ama dayn inaan u qaato. labada masaleba isku mid bay noqonay. su-aashu waxay soo noqonaysaa in jaamacaddan la dhigtay ma waajiba, mise waa wax un wanaagsan oo hadda qofka mustaqbalkiisa hawlihiisa u fiican? tayib, waajib ma ah. tayib, haddii aan idhahno xitaa waa la dhiganayaa, haddaad intaad dhigato aad uur yeelatood ilmo dhasho, waddamadan waad aragtay waa la dhigan karaa. sanad baad xiranaysaa, laba sanaad joogaysaa, sanadka saddexaad baad kusoo noqon, waxbarashadaadii waa iska baranaysaa, sidaasaad ku dhammaysan kartaa iyaduna wax dhibaata ama leh. laakiin su-aashu waxa weeye inuu qofku diintiisii iyo maaragtay inuu seefgareeyo ayaa muhima. tayib, ilmahan aad celinayso meeqa gabdhood baa iyagoo dhakhaatiirta xitaa la tasho ama arag waad og tahay adiguba, gabdhaha markay yihiin dhallinyarada oo ayna hore u dhalin, waxaan fili dhakhaatiirtu xitaa inay kula talinayaan inayna marka horeba isticmaalin waxyaabaha ilmaha lagu kala joojiyo. meeqa ayaa sidaa uga tegay uurkii, meeqaa sidaa ku ilmo waayey,
oo iyagoon weli ilcuranin ama aan ilma dhalin intay bilaabeen, waxyaabihii lagu kala dheereen jiray aan dib dambaba u dhalinba, boqolaalba sidaas ku dhacday. Marka waxaa haboon baa la yidhaahdaa haddii xitaa walba wax la isticmaalayo horta qofku inuu dhalinkiisu bilowmo ayaa iyaduna xaggaa ka wanaagsan dhakhaatiirta. Markii la yidhaahdo su-aasha marka waxaan usoo noqonayaa adiga iyo wiilka, wiilkaa kaa saxan, yacni sharciga ilaahay haddii aad rabto inaad u hoggaansanto, su-aashana aad qaabka usoo dirsatay, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu rasuulu amran an yakuuna lahum lkhiyar, haddii la wihahdo sharciga ilaahay waa sidaasna waa inaan raacno wey, tasliiman wanqiyaada waa inaan qaadano ayaa laynaga rabaan u hoggaansanno, wiilka ayaa kaa saxsane, wax dhibaato a ma leh, haddaad uur yeelato alxamdulilah, walaacalla inaad dhashaba kii ilaahay kaa reebi lahaya kuusoo duceyn lahay, walaacalla inuuba ilaahay kaa kuugu talagalay, maxaa ka ogtah ilmaha inuu kuu, ma waxaad celin kartaa naf ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo inuu beero miyaad adigu celin kartaa? Marka waxaan kugula talin lahaa itaacada. Midda kale ee ilmaha joojintiisu iyo keenidiisuna iyo dhaliddiisu nafteedu waa wax itifaaq ka u saabsan oo in la isku waafaqo, adigu keligaa ma joojin karaysid ilaa aad ninkaaga iswaafaqan, waa sharci ahaan. Waan ogahay gabdhuhu inay wax badan oo dee ninku uusan ogeyn samayn karaan oo isticmaali karaan, ninkuna uusan ogaan karaynin, laakiin taa anagu ka hadli mayna dad muslimiin ahoo kala dambeeyo oo isla tashanayo oo zawjeyn igoo xuquuqda ilaahay isugu sameeyey og baan la hadlaynaa. Taas markaan idhaahdana waxaa su-aala markaad leedahay anugu ma rabo, hadda ninkaa waa inuu kula waafaqo, kula ogolaado wey, hadduu kaa diido marka ma samayn karta keligaa ilmihii inaad iska dayso. Marka waxaan idin oran lahaa gurigaas fiican ee ilaahay idin siiyey yuuna idinka burburin, ilma aan dhalayayana dhalina wax maaragta hadda guri loo burburiyey ma aha, sagaaro biyo way cabtaaye ma cabta meel la odhan jiray, waxaasoo kale wax maaragtay guri loo burburiyo ma ahee, waa wax ilaahay lagu xamdiye. Haddii ilaahay idin siinayo ninkaaga ku adeec, ilmaha ilaahay ku siiyana uga shukri, waxbarashadaadana wado insha allahu tacala. Saasaan kugu talin lahaa, wajazaakum allahu khayr, baraka allahu fik. Soo jaan yahay waa la ii diiday bay tiri. Subxaana Allah.
miduu rabo uu ka guursado. Ninkii isaga ahaa arrintaas ma uusan yeelin oo uu ku adkaystay gabadhaas ayaan rabaa inaan nolosha la wadaago oo aniga ah. Sheekh ninkii waa i guursaday, waxaan galabay jiray nolol cusub iyo raaxo adduun. Hooyaday waxay ka baxday meetiga rafaadkii iyo fiskii iyo agoonnimadii iyo wixii haystay. Hadda waxaan habeytay reer ladan oy u deggan tahay dhan kastaba. Walaalihii iyo kuwii saa igu samayn jiray ayaa isoo wacaya oo leh wax noo qodo, wax noo tar. Waan dareensanahay bay tiri in ay dhibaato iyo wax jiraan, balse aniga waxaan soo xusuusanayaa dhibkii ay mariyeen iyo sidii aan ahaan jiray. Waxaana go-aan ku qaatay bay tiri inaan ka aqsado, balse hooyaday ayaa ileh hooyo xaq bay kuu leeyihiin, adduunkuna waa 2 maalmood, marka hooyo wixii aad u qaban karto u qabo iyo wax noocaasa. Sheekhaygana anigana qalbigayga aan go-aan ku gaadhay oon haystaa kulba ii sawirmahaya wixii aan soo maray. Sheekh ila tali, allah kula taliyo, taladaadana waan qaadanayaa bay ku tiri. Sheekh axmed nuur soo dhow, allah barakeeyo. جزاك الله خير، بارك الله فيك. ولا الله بركة يا جبردان إن شاء الله تعالى. باختصار ثلاثة هدات قادنا يسو ثلاثة هو يدا قادو إن شاء الله، وأنا قلنا تاسن كقولت تلينا هنا وصل من قطعك قفك كجوينا والحريرية هدات إسكويسين أو إسنعبتينا. وخيرهم الذي بدأ بالسلام من الرسول كوري صلى الله عليه وآله وسلم لبض الروح وحده مرينا waxaa fiican labadooda oo wanaagsan kan salaanta ku bilaaba ayaa ka fiican. Haddii uu qofku ku gooyana xiriiri, qaraabaduna waa wax wanaagsan oo silatu raxim waa meel aad iyo aad boos u weyn bay diinta ka degan tahay. Ilaa carshu raxmaanka hoostiisa ay mucallaqa bicarshi raxmaan baa lagu xidhi doonaa. Halkaasa waxay leedahay wasalanii man wasalahu llah waqatacanii man qatacahu llah, qofkii gooyana ilaahay ha gooyo, qofkii xiriiriyana allaha xiriiriyo. Marka waa arrin aad iyo aad u cajab badan. Walidaalika waxaad dareemaysaan ikhwaani, marki xitaa sadaqada la bixinayo, sadaqaadka marka la bixinayo, waxa ugu haboon oo xitaa wax lagu bixiyo waxaa kamid a qaraabada in la siiyo. waxyaabaha ugu sii haboon qaraabada ayaa ka mid a. Hadda saaka ayaan cashir akrinaya kitaabka Bulughul Maram, waxaan akrinayay Cumar bin Alkhataab radiallahu canhu waardaa oo dhul weyn Khaybar ka helay. Waagii Khaybar la qaybsanayabaa dhul weyn laga siiyey. Marka dhulkiibuu rasuulku u yimid sala allahu calayh wasalam, wuu la tashanayay, wuxuu yihi ya rasuulallahi, yow maxaan ku sameeyaa dhulkaa oo waxa ilaahay siiyey xoolo oo dhanka ugu fiican ah. wuxuu ku yihi rasuulku sal alla slam, haddaad rabto waad xabisaysaa, yacni waqfi baad ka dhigaysaa asalkiisa. intaad waqfido la iibin maayo, la hibayn maayo, la bixin maayo, la dhaxli maayo, wax alla wixii ka soo baxana dadka ayaad siinaysaa oo masaakiinta. Markaa cumar wuxuu siiyey oo wixii ku waqfay masaakiinta iyo dadkii qaraabadiisa ahaa iyo kuwii addoommaha ah oo la rabay inay xoroobaan iyo dadkii agoommaha ahaa dadka, marka waxaan uga jeedaa qaraabadiisa ayuu u hormariyey oo maarta ku jira. Walidaalika mar labaad markii Bayruuxa beertii la odhan jiray aadka u qurux badnayd masaajidka hortiisa ku tiilay, markii saxaabigii jaliilka ahaa rasuulka sala allahu calayh wasalam ay soo degtay aayaddii lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, yacni gaari maysaan wanaag ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. ee isna rasuulka uu la tashaday wuxuu ku yidhi qaraabadaada si oo u qaybi. Marka waxaan ka wadaa qaraabadu dadka qaar baa waxoogaa shaki ku jiraan oo markay xitaa sadaqa bixinayaan waxay ku oranayaan sheekh dadaan aqoonin baan rabaa inaan siiyo ooni garanaynin oo se ajirku inuu kaa sii badan yahay u malaynayaan. Haddii qaraabadaada aada siiso 2 ajir baabaad ka helaysaaba. Gabadhii kale Zaynab la odhan jiray oo imra'atu Cabdullaahi ibnu Mascuud xaaskiisa ahayd oo zakada bixinayso xoolaha lahayd, Cabdullaahi ibnu Mascuud oo dee sheekh ahaa ayaa ku qabsado oo yidhi Zaynabey, haddaad zake bixinayso annaga nasi, anigii caruurtayday nagu baxdaaye fuqaraan nahaya nasi. waxay tidhi seen kuu siinayaa adiga. rasuulkay ulasula timid sallallahu calayh wasalam iyadoo usoo dacwootay, markii albaabka soo istaagay rasuulku waxaa lagu yidhi Zaynab baa kuu taagan. waxaan xusuustaa wuxuu yidhi ayu Zaynabaat, Zaynabooyinka waa midee? markaasaa la yidhi imra'atu Cabdullaahi ibnu Mascuud waa xaaskiisii.
markaasuu rasuulku la kulmay yuu yihi soo daaya. Markuu la hadlay bay tiri cabdullahi ibn mascuud wuxuu leeyay annaga nasiya ka waran, wuxuu yihi haddaad siiso sadaqa laba ajir baabad ka helaysaaba, silaturaximna way kuu noqon oo qaraabadaadii sadaqana way kuu noqon. Marka waxaan uga gol leeyahay inaan idhaahdo gabadha walaasha ah dadkaas ee hadday ku gooyeen ay xumaan siiyeen xumaantu ay sameeyeen xumaantoodii hala wadaagsanin, adigu maanta hadduu ilaahay gacanta waliyadul culya khayru min alyadi sufla, iyaduna waa xadiis kale, yacni gacanta sarreysa ayaa mar walba ka khayr badan gacanta kale. Marka adiga hadduu alla maanta wax ku siiyey guri barwaaqaysan iyo zawj kuu fiican oo ku jecel iyo caruur iyo owlaad iyo ubad adigoo yatiim oo agoon ahaa, waxaad xusuusataa duruuftii aada soo martay iyo dhibaatadaad soo martay. Maanta shukri meel lagugu lahayn, miyaada mahadnaq ilaahay kugu lahayn, miyaadan xamdi ilaahay u bixinayn, miyaada kuwii kaa sarreeyay maanta hadday kaa hooseeyaan miyaada adigu xusuusanayn? Marka waxaan ku oran lahaa talada hooyadaaba annaguna ku siinaynaa, ya raac reerkaana xidhiidhi, waxaad ku dhaantana si insha allahu tacaala. Baraka allahu fiik. Maasha allah tabaaraka allah sheekhayga alla subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka allah kuu saaro, ilaahay subxaanahu watacaala haku barakeeyo, ehelkaaga caruurtaada allah kuu ilaaliyo, sheekhayga ilaahay subxaanahu watacaala steedkaaga magaaladaada duruusta iyo beytka alleh subxaanahu watacaala ee joogto iyo inta joogta iyo inta agagaarkeedaaba allah subxaanahu watacaala ha ka dhigo dad wanaagsan oo u gargaara dacwada urursan wanaagsan qalbigoodana alle subxaanahu watacaala uu isku mid ka dhigo. Sheekhayga allah ku barakeeyo. Sheekhayga waxaan soo dirsaday su-aashan wiil dhalinyaro ah aada iyo aada buu kugu duceeyey, sheekhi taladii loo dhiibo alle subxaanahu watacaala qalbigiisa soo dhigo. Waa sheekh manuur, ilaahi subxaanahu watacaala sheekh qalbigaaga allah soo dhigo. Wuu duceeyey sheekhayga, hala iisoo duceeyeen wuu yidhi, taladana waan qaadanayaa buu yidhi. Sheekh waxaan ahay buu yidhi wiil dhalinyaro ah oo waxaa dhintay buu yidhi walaalkay oo curadka nagi ah, allah u naxariisto. Waxaa reerkii iisoo jeediyeen buu yidhi in la ii guuriyo gabadhii uu walaalkayga curadka ahaa iyo weynaa uu ka dhintay, oo waxay idhaheen waalidkay waa inaad guursato waana kuu dhisaynaa. Sheekhayga waxay ahaayeen walaalkay iyo xaaskiisu kuwo aada iga weyn, waalid ahaana aan u tixgeliyo oo aan ka dambeeyo, soona gacan qabtay oo aan dareemahay wax walba. Waan u sheegay waana diiday wuuli, waana la igu khasbay wuuli. Sheekhu waxaa layidhi waa lagu dhisayaa, way guursanaysaa, ducadana aad qaadanaysaa. Sheekh anigana waxaan u sheegay inaan gabadh dheeg aan la socdo oo aan jecelahay wuuli, inta aan ka ogahay taas ha laii dhiso, waana la iga diiday wuuli. Waana la ii dhisay wuuli, oo guri baa la ii geeyey wuuli. Waana la ii dhisay oo guri baa la ii geeyey, u dhahay islaan iga weyn buu dhahay, waa rabin. Waxaan ku ooyaa buu dhahay qolka jiifka, waalidkay waa ogyihiin buu yidhi inaana rabin gabadh kale, gabadhii aan jeclaa inaan ka daba keeno, oo waalidkay oon arrintaa u sheegay waa diideen. Waxaan ku noolahay buu yidhi sheekh barxad la-aan. Marka sheekh hadda waxaan tira ka doonayaa buu yidhi haddaan ku dhaqaabo oon arooso taan jeclaa oo aan isku haysto, ma ku caasi baan noqonayaa waalidkay oon jeclahay oo aan diidanahay innaba inaan caasi ku noqdo? Sheekh axmed nuur soo dhowo, allaha ku barakeeyo. بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه اجمعين. ولال وحان وكلا قاضي يا لبا قيبوت mid waa adiga iyo murugta aad ku nooshaa iyo guriga aad joogto iyo gabadha lagu guuriyey, midi waa weynaanta gabadha aad tiri way iga weyn tahay, midna waa gabadha kale ee jeceshahay ee rabta inaad guursato, ma guursan kartaa? Horta weynaanta aan ka bilaabe, wax mashaakil waxaad moodaa problem iyo mashaakil aan jirin baad isku abuureysaa, adigaaba isku abuureysada ii muuqata. Way jirtaa qofku inuu wuxuu jecel yahay uu jiro, way jirtaa inay nafsadu ay wax badan jirto, laakiin dee wax lagu qasbi karo iyo qasab ma jiro. Marka qofkan kale ee nafteeda aada la nooshahay eed leedahay sariir baan ku ooyayaa, iyada nafteeda inaad dembi ka gelaysa baa muuqata, oo maaragtay waxay iyada nafteedu xaq u leedahay zow jecel
oo maaragtay xanaankeeda iyo jacaylkeeda si ay ka hesho ayay u baahan tahay. Nin ooyayo sarirta ku ooyaya waxba u qaban maayo, waana khiyaamo iyo aad kula nooshahay oo laga yaabo inaad ka qarinayso iyadana waxaa suuragal ah daynayna nin ooyaya reernimadii iyo wixii loo baahnaa ee xanaan iyo waxqabad iyo jacayl toonaba midnaba iyo gogol iyo sariir toona inayna ku haysanin baa suuragal ah. Marka iyada nafteeda dhinac waxaad moodaa inaad mashaakil isku abuurayso oo dhankaa kala nooshahay. Waa dhinaca labaad ee weynaanta oo barbalaym iyo mashaakil aan ahaynna waxaad moodaa inaad isku abuurayso. Rasuulka sallallahu calayhi wa aalihi wasalam ee Khadiija meeqay ka weyneyd? Meeqa da-abay ka meequu jiray markuu guursanayay? Taqriiban 25 sano, iyaduna 40 sano meeqay ka weyntahay? Tayib, intaad aragtayna Ilaahay baa caruur ka siiyey, awlaaddiisoo dhan bay dhashay markii Ibraahim laga reebo, wa maca dalika zawjaadkiisa iyo xaasaskiisana markii Caaisha laga reebo waxaa la odhan karaa qofku ugu jeclaa bay ahayd, oo xitaa markay dhimatay ay xusi jiray, oo iska dhaafiyada ee dadkii ay isyaqiineyn iyo kuwii saaxiibadaheed ahayd buu xusi jiray, uu wax siin jiray, uu odhan jiray ha la xuso. Tayib, Caaisha siday waxay tiri, aan uga masayri jiray Khadiijo, weligay gabadh kale uma masayrin. Xafsi iyo gabdho yaryar oo ay maaragtay Safiya bintu Xuyay bintu Akhtab iyo gabdho ay isku da-yihiin baa suuragala inay joogeen, maca dalika oo da yaraa, haddana waxay tiri sidaan Khadiijo oo dhimatay uga masayrayo, weliga ugama masayrin. Maxaa jira? Rasuulka ayaa sheegi jiray, wuxuu odhan jiray, waa tii soo garab qabatay, waa tii soo garab istaagtay, waa caruurtayda hooyadood, waa midii maalintuu baahnaa uu rafaadsanaa, ee zamiluuni zamiluuni uu lahaa, iduuduuba iduuduuba, ee bustaha intay saarto haddana ku odhan jirtay lan yukhzika allahu abadan, yacnii ama ku odhan jirtay xadiidkii saddex shanta arrimood u sheegi jirtay oo ilaahay subxaanahu watacaala marna ku hoojin maayo. Wax fiican baa dadka u qabataa, dadka dhibaataysan baa maaragtay gacan qabataa, dadka araamisha iyo gabdhaha maaragtay garoobka abaad gacan qabataa, aytaamta ayaad gacan qabataa. Thimaalu lyataama cismatu lilaraamili. Marka xaggaana weynanku wax dhibaata iyo barbalam iyo mashaakil midna ma laha. Marka waxaad moodaa inaad iyadiina gabadhii ka xirmaanaysay nolol fiican inay hesho oo ayna kugu haysanin iyada nafteedu farxad, weynaan iyo aad problem isku abuurtayna waad moodaa. Waxaan un tal ahaan usoo laaban lahaa, guurku waa sakan, sakankuna waa guri degan, waa guri nasan, waa guri naxariis leh, waa meel lagu nasto, waa meel farxade taallo, waa meel loogu talagalay ruuxu markuu banaanka ka yimaado meeshu ku nasan lahaa, ku farxi lahaa oo humuumtii iyo dhibaatadii iyo shaqadii maanta uu kaga nasan lahaa. Marka haddii noqoto gurigii meel jaxiimo ah iyo meel maaragtay aad ku dhex jirto cadaab aad ku jirto, haddee banaanka adoo ka joogaa taa kaagaba fiican. Waxaan odhan lahaa marka tala ahaan, haddii aad reer kale guursato oo qofkaad jeclayd ay kuu gacan banaantood guursatana oo dhibaato male, ood gabadhanna aad biyadana aad qabayso, ood ogaatadii reerahaagi inaad kasoo wada bixi doonto oo cadaaladii loo baahnaa ma kasoo bixi doontaa, mise gabadh yarood jeceshahay oo qalbigaagu la jira intaad guursata rabtaa inaad iyadan iskaga dhaqaaqdo, ama inay kuu ahaato kal mucallaqa, inay meel kuugu xidhnaato, meherku kuugu xidhnaado, gurigaa dhex fadhido, marka taasina cadaalad darrey kugu noqonaysaa. Marka waxaan ku oran lahaa, tala ayaad ugu baahan tahay inaad adigu fiiriso, haddii aad hawsha isku keeni karto oo ay kaa dhab tahay, ood reerkana xuquuqdiisa ilaalinayso, reerka kalena ka soo baxaysana wada woodaa, haddii kale oo gabadhaan aydaan wada joogi karin oo sariirta ninku ooya aad tahayna, haddee adigu kuhaynteeda iyo meherkaagu inuu ku xidhnaada ay wax faa'iidaa waxaan filay inayna u lahayn, idinkoo bannaanka kala mara ayaa kaaga fiican, iyadana uga fiican, aanan laysku dambaabin. Oo maarata qof walbana ilaahay subxaanahu watacaala, yugni llahu kulla min sacatii, qof walba ilaahayna uu deeqo uu hortiisa khayr dhigo. Sidaas baan dhihi lahaa, wallahu aclam. Oo iska dhaaf waxaan hadaan dhahno waxay taagin yihiin waa homework iyo wax kale.
nagula gudboon oo nagula talin lahayd seen u maareyna arrinta intaa leeg sheekh soo dhowow allah ku barakeeyo haddii aad ishaa jazaka allah khayr abu cabdallah waa mashaakil akhwaani iska jira waana meesha dee la joogo wakullu inaa'in bima fiihi yandaxu baa la yidhahda weel waliba waxa ku jira buu yudusha haddaad baraf weel qabow badan leh banaanku qabow wuu imaanayaa kuleelkuna kuleelku banaanku ka imaanayaa marka meesha la joogo iyo dee meesha babliga la dhigana iyo meesha caruurtu joogaan wixii ka jira unbaa loo soo sheegayaa ay soo baranayaan marka waan odhan lahaa horta qofkii dadaali karaa ay madaarista khaaska iyo iskuulaadka gaarka iyo maaragtay ku dadaala insha allahu taala ilmahiisa inuu geysto. Waa marka labaad waxyaabaha xiliyada Christmaski iyo lasoo siiyo Thanksgivingki iyo xiliyaha ciidaha ah waxaas ilmaha in loo sheego oon la qaadan karin oo weliba waalidku naftiisu intuu tagay iskuulka uu sheego uu yidhaahda xilligan annaga wixii diin ku saabsan yani masala laysku khaldaayo dadkan gaalada ah tacaamul wuuna dhex mari karaa oo wax waan kala qaadan karnaa wax way noo hibayn karaan wax way noo hadiyayn karaan wax waana siin karaan wax waan ka deynsan karnaa laakiin su-aashu waxa weeye wuxuu markuu ramsi ama magac diimeed leeyahay oo diin ahaan hawshii loo sameeyo maya waayo quluubta ayay ilmaha ku dhagaysaa wixii diin ahaan bay u baranayaan marka inaan intaa u sheegno waalidku tago uu yidhaahdo ilmahayga wixii xilliyada Christmaska ayaan layga siinin islaam baan anagu nahay diinta iyaduna culturka religionka iyaga diinta iyadu ma ogola marka arrintaa in loo sheegaa ka habboon inaa intaas ka soo qaadaan meelaha ku tuurtaan ama aad maarata meel kale ku bixisaan qaar baa dadka weydiino haddaa intaan ka soo qaado aan kuwo kale oo aan muslimiin ahayn sii siiyo marka waxaasi waa qarsoodi iyo ducfi waxaa ka fiican inaad sheegto tiraahdo hayga siinina annaga muslim baan nahay mana bannaana inaan qaadanno xilliga iyaguna way kaa daynayaan oo maaragtay waa loo sheegayaa marka dhammaan dadka hooyooyinka gabdhaha wanaagsan ee maaragtay dee duruuftan aan ku wada noolahay dhibaatada badan waan kula talin lahaa inaad sidaa sheegtaan oo ha qarsanina wixii aad qarisa waxaa la yidhi wuu ku qarsadaa marka u sheega idinku walaacalla inay iskuulka dhani intuu arrintaa barto caruurta muslimiinta oo dhan ee wixii magac muslimiinta wata laga daayo oo la yidhaahdo ka daaya baaba suuragala insha allah baraka allah fiik maasha allah tabaaraka allah sheekhayga alla subxaana watacaala ha ku barakeeyo miisaanka xasanaadka allah kuu saaro ilaahi subxaana watacaala caruurtaadana allah kuu ilaaliyo caruuraheena oo dhanna allah noo ilaaliyo hoyooyinka cabanayana alla subxaana watacaala allah barakeeyo caruurtana allah uu ilaaliyo sheekhayga aada u mahadsan tahay sheekhayga baryahan waxaa socdaa gaza iyo arrimaheeda dadku wadnaha ay farta ku wadacayaan qalbiga ayay ka wada ooyayaan arrintan soo yeedhay marka sheekhayga bal qaso iyo dareenkaaga kolka hore nasi marka ku xigta sheekhayga markii laga reebo siyaasadda iyo waxyaabaha kale iyo qaso falastiin baa iska leh bal qaso iyo muslimiinta iyo qaso waxa ay tahay goonida ay la tahay in yar bal noo yar sharax sheekhayga bacdina bal mala tali wixii nagaga aadan qaso weliba dadka naga ku nool qurbaha waxbaba iyagu sheegi karin ama go-aan iyo waxba keeni karin bal talana sii sheekhayga saddexdaa su-aalood ku soco allah ku barakeeyo haddii aad taagtay بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا وصحبه اجمعين ولا ليال وقدس بان في ليالنا تاي يو بيت المقدس او كعبدي الهي سبحانه وتعالى يعني وحان وجيدا بيت كي واغي هوري قبلده لو تكن جيري ثالث القبلتين ليرا دو اها ميشي لو تكن جيرو مدو رسولك صلى الله عليه وسلم تضبيه توان بلو تقريبا من لحيه توان بلو وهلكا اسي جيدي كدبنا او جعلا ان لغا سو عليو او loo soo jeediyo waa meeshii rasuulka sallallahu calayhi wasallam al-isra wal-mi'raaj loo dheelmiyey oo halkaa uu ka raacay buraaqadii halkaa jibriil uu maaragtay ka sii qaaday meeshii uu ambiyada ilaahay iyo rusushii ilaahay u dhan kula tukaday oo habeenka uu halkaa ku tujiyey meeshii ambiyada ilaahay lagu soo wada kulligood maaragtay waxyigu ugu soo wada degi jiray oo mahbadkoodii ahaa rasaaishii iyo ambiyada ilaahay iyo rusushiisiba meeshii laga diri jiray meesha salaada aad ku tukanaysay ay u dhiganto insha allahu tacaala 500 oo salaadood halkii salaadood ku tukatay ay ajir ahaan ay u dhigmayso waa mantiqi ilaahay subxaana wa tacaala horta sidaa u barakeeyey oo meel barakeysan wey marka meeshaas iyada ah
ee waad ogtihiin hadda waxa uun ku cusubi waa in loo aqoonsaday uu maaragtay madaxweynaha waddankan haysta ay uu aqoonsaday inay tahay caasimadda yahuudda halkaa inay noqoto. Laakiin waxaa su-aal aan isweydiin lahaa inay noqotay waa qaraar adag oo aad iyo aad u adag oo dadka muslimiinta ku adag, laakiin waxaa kasii horreeyey markii hore siday ahayd. Meeshaan horta aad ogtihiin Falastiin waa dhulkii muslimiinta, ardu shaam baa la odhan jiray. Waddanku wuxuu leeyahay taariikhda islaam ahaan ardu shaam baa la yidhaahdaa. Marka ardu shaam oo xitaa iyada nafteedu arda waqafa bay ahayd baa la yidhaahda, muslimiinta oo dhan ayayba ka dhaxaysaa. Marka dhulkaas waa aan hadda ahayn baa la qabsaday. Baytul Maqdas iyo Masjidul Aqsa iyo Qubbatul Khadra dee waa horaaba la qabsaday 1948 ayaa la qabsaday oo la hantiyey. Dadka joogay waxaa aad iyo aad ii la yaab badnaa, yacnii waxyaabaha cajabta badan oo qofku uusan qaadan karaynin oo ka ilmaynaayo dadka halkaa jooga oo magacii uun carbeed iska haysta oo carabigii uun ku hadlaaya oo diintoodii ka dhammaatay. Xalay baa waxaan arkayay kuwo Sharon, Ariel Sharon oo ogeydeen siduu muslimiinta u galay ayay carab ahoo intay yimaadaan Badwul Carabkii meesha joogay Qudus korkeeda degana iyo halkaa beerileyda ahaa oo intay yimaadeen bay u tacsiinayaan wiilashii uu dhalay. Markaasa waxay leeyihiin wuxuu ahaa Ariel Sharon raximahullah, Allahu naxariisto, qof wanaagsan buu ahaa, qof noo fiican buu ahaa, kanuu ahaa. Waxyaaba cajibta aabayaalkayaba waxay ka dardaarmeen bay yidhaahdeen oo nagala dardaarmeen inaanu Ariel Sharon usradiisa qoyskiisa aanu xidhiidhino oonu isxiriirino, meesha aan degannahayna taallaaban ugu dhisaynaa bay yidhaahdeen. Marka waxaan ka wadaa dadka carbeed u kuwa halkaasay marayaan, waa dadkii Qudus, waa dad macnaha la baabiyo la dhaqay oo diintoodii laga tirtiray oo maarata ka dhammaatay wey. Marka waxaa la qabsaday waddankan xilli hore la qabsaday dagaaladii lixdan iyo maaratay toddobadii dhacayay ee carabto ay u dhanayd kuwii toddobaatan iyo saddexdii dhacay oo Anwar Sadaad uu galay. Yacnii waxyaabaha cajabta badan waxaad waddanka yar ee Israa'iil iyo awoodda ayuu leeyahay lixdan iyo toddobadii meeqa sanaa laga joogo, lixdan iyo toddobadii diyaaradaha Masar waxaan xusuustaa 80% waxaa dhulka la dhigay, waxaa lagu jajabiyey meeshii ay deganaayeen, garoonkii way ka kici waayeen hal marba maarta la sime. Carab oo sidan ka xoog badan oo Jamaal Cabdinaasir uu joogo oo Xaafid al-Asad uu joogo oo Sadaam Xuseen uu joogo oo Mucamar al-Qadaafi uu joogo oo nimankaad wada ogeydeen ee wada kibirka badnaa ee sanka taagi jiray curuubada iyo waxa la yidhaha ilaan awalba islaamnimo ka saareen carabnimay u leexdeen. Carabnimada laguma keeni karo Qudus, lagumana xorayn karo. Haddaad tiraahdo un anagu waxaanahay qowmiya alcarabiya, nimankaas raadinayay ayaa maaragtay hadhkoo cad laga diray meeshii. Marka waxa weeyaan quusa waa un xadiidka Rasuulka sallallahu calayhi wa aalihi wasalam, waxaa dhow uu yidhi inay ummaduhu isugu kinyeedhaan oo maaragtay waxaa la weydiiyaa Rasuulullah amin qilla miyaan yarnahay, maya wuxuu yidhi ma yaridine wusaaka wusaai sayl baa tihiin, waa dad xor baa tihiin, wax aad taraysaan baydan jirin oo iimaan baydaan lahayn oo dad iska baabaayo magiciuna ku hadhay oo Maxamed iyo Cali iyo Cumar iyo Hebel la yidhaahda baa soo hadhay. Marka waxyaabaha aad maaragtay dhibaatadaas ay ku leedahayna xubu dunya wa karaahiyatul mowt baa weeye buuri oo maarata wahankaas idinku dhacay adduunye la jeclaada iyo geeri oon la jeclayn oon qofna inuu dhinto uusan rabin ayaa dhibaatadaada. Waxaa su-aala oon isweydiinayay saaka waxaan maqlayay waddamada carbeed 22-ka dowlad ee carbeed oo soo saaray in qaraarkii maaragtay Trump uu ahaa mid khaldan oo uu ka noqdo waddanka Mareykanka ay ka laabtaan bay soo saareen. Marka su-aal baa waxaan isweydiinayay hadalkoodu intuu qiimo leeyahay, waa su-aal yacni waxaa xaqiiqa oo la og yahay hadda xitaa ororodkoodan ay orordayaan iyo kuwan carabtee meelaha aad aadaya ordaaya iyo shararka ay qabanayaan wax ka jira male shucuubta lagu qancinaya. Dadka carbeed bay rabaan inay nin walbasaan mudaaharaadkani loo joojiyo oo kursigiisa aan looga tuurin in la qanciye, waa la og yahay, waana la wargeliyey, wuuna u sheegay oo Trump horeyba u wargeliyey. Intaasoo bilood ka hor buu mid walba wargeliyey, way ogaayeen in lagu dhawaaqayo. Laakiin dadkay ka gadayaan oo iska gadayaanoo kursigooda ay rabaan inay tusaan inay waxoogaa ka dhiidhinayaan,
marka 22 dowle carbeed iyo waxyaabaha imkaaniyaadka ilaahay siiyey iyo adduunka ilaahay siiyey hadday run ka tahay wax weyn bay samayn lahaayeen, laakiin ma samaynayaano way u kala dhuumanayaan haddana. Laakiin afka baarkiisay ummadda maqashiine. Marka waxaan ka wadaa Qudus waa fog baa la qabsaday hadda ma ahayn. Taasina waxaa weeye hadalkii maquuladii waxaan soo xusuusanayay imaamu Daarulhijra Malik ibnu Anas Al-Asbici Malik, imaamu Daarulhijra imaamu Malik ayaa wuxuu yidhi ummaddan lan yaslaxa amru haadihi lummati ilaa bima saluxa bihi awaluha, ummaddan arinteedu ku hagaagi mayso ilaa waagii hore waxay ku hagaagtay moogi. Marka waagii hore waxay ku hagaagtay diin lagu dhaqmo, waxay ku hagaagtay itibaac iyo sunnadii oo la raaco, waxay ku hagaagtay kitaabka Alla oo lagu dhaqmo, cizadii iyo sharaf dadku lahaayeen ayaa maaragtay ay ku hagaagtay. Marka ilaahina subxaana wa taala, in allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, ilaahay dadku ay tagyiir uu ka dhaco oo nafsadooda ku sameeyaan oo qalbigooda ku sameeyaan oo iimaankooda ku sameeyaan oo dhaqankooda ku sameeyaan oo kitaabkooda ku sameeyaanna dee alla bedeli maayo. Marka taas waxaa weeyaan waa runtii dee xanuunkaa badan ee dadka muslimiinta dareemayaan, waan la dareemaynaa. Wixii tala aana dee kolba culimada insha allahu tacaala iyo dadka dowladahan islaamka iyo ama carab keliyaba ma ahe, carabi hadda tabar ma hayse, iyagana way uun ka tashanayaan insha allahu tacaala. Innagana insha allahu tacaala ducada ilaahay subxaana wa tacaala lagu maaragtay aan ku darno, oo qof walbo ilaahay subxaana wa tacaala guriga ilaahay ee fadliga badan ilaahay inuu badbaadiyo. Waxyaabaha cajabta badan xusuusanaya 10 sano iyo ka hor ninkii taariikhda aqrin jiray 12 sano ka hor waxaa jiri jiray dood weyn oo ku saabsanayd masaajidkan weyn meesha uu ka dhisan yahay xaggiisa hoose, yahuudda la yidhiba la siiyey, oo ninkii la odhan jiray Yaasir Carafaad uu u saxiixay, oo haykal wax la yidhaahdo iyagu ay raadiyaan, oo sida innaga inoogu weyn yahay Qubbatul Khadraa iyo Baytul Maqdis inoogu weyn yahay, iyagana ugu weyn baa xagga hoose. Marka haddii la yidhaahdo guriga aad hadda degantahay hoosta adaale, aadna korka qaado, haddee hal maalin baa lagu dabagedinoo soomaa korkaagii la fujin karaaba, hoostiibaaba lagu leeyahayba waa la siiyey oo maaragtay. Marka hadda hawshu halkaasiba maraysaa, ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo diinteennana, allah inoo sabaad, allah inoo siiyo, ducadana aynu ku kaalmayna insha allahu tacaala. Jazakum allahu khayr wa baraka allahu fikum, sal allahuma wasalam ala sahbi ajmain. Maasha allah tabaraka allah shekhayga allah ku barakeeyo, laakiin waanu maqalnaa ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka allah kuu saaro shekhayga, oo yuhiin faro badan oo duco u baahan shekhayga, gabdhaha maamulka oo in badan ay hooyooyin kale ducooyin ay u soo dirsadeen, walaalaha soo dirsaday talada talada sheekhayga. Waxaa kaloo khadka si toos u haysataa hooyo xaamilo ah 9 bilood ah, caruurtii shelter kula jirta si ay ahaataba aabihii halaysu khilaafo, kala stateedna ay joogaan oo stateed kale ay kaga timid, caruurtiina ay halka la gashado ku jirto iyadina xaamilo tahay, in ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro. Wax information ah waxbana aan haysanin, ilaahay subxaana wa tacaala uuga naxiyo dadka. Reerkaana sheekhayga inaad si gaar ugu ducayso. Dabcan sheekhayga miskiinku duco ugu baahan yahay, haduu waxaad usoo gelayso waa in alla subxaana wa tacaala u ducooyinkaaga ka aqbalo. Gabdhaha maamulku waxay maamulka u hayaan waa un duco iyo in ay magaranaysaa meeshan wax ka raadiyaan sheekhayga. Aamiintu waa xagga naga, aqbalku waa alla subxaana wa tacaala, aduuna noo bari, gacmaha noo taag. Soo dhowo sheekh Axmed Nuur. بارك الله فيك، جزاكم الله خير، بارك الله فيكم ولا ليال جميعا إن شاء الله تعالى. إلهي سبحانه وتعالى هنا وفجيو فيما يرضيه وحيسك إلهي سبحانه وتعالى رال وكي هي إلهي سبحانه وتعالى دم بيجن يكي والد كين يكي والدين تين يكي أهل كين أولاد دين أزواج تين با إلهي سبحانه وتعالى هرافو ربنا سبحانه وتعالى أنت كربة سن وردن كربة وذهب في ضدك ولا لها أي كمديهين إلهي سبحانه وتعالى قبلها كربة سن كربة وذهب في ضدك كوا فوشا أور كلن الله وفضلي إلهي كلن نبات كينو كوا حبسيه كجرنا الله إنه سوداي كوا إنجا الله بإلهي سبحانه وتعالى إنه سو هجاجيو عرورتين يدد كان إنجا بإلهي ثبات في دين الله الله ينصي قلب جين الدين تي الثقة يا كرسوني الديمات يا الله سبحانه وتعالى إنه وحوجيو إلهي سبحانه وتعالى الدون كان إنه ما في دنيو قبر جا إلهي سبحانه وتعالى إنه ما عذابه إلهي سبحانه وتعالى قيام الله إنه شفيعه وإلهي سبحانه وتعالى النبي جاني شفيع عديس الله إنه لكل ميهن الراعيو
إلهي سبحانه وتعالى أنت والوشن أردن إلهي سبحانه وتعالى والوكودة الله كقاضي خير الله وبدل إن شاء الله تعالى جزاكم الله خير ودن كيني إلهي سبحانه وتعالى إنه إصلاحيه إنه هجاجيه رنتي مالمها وحان دريمي علماء دوا إن أي كتاليان ودن كيني با إيغا اللوغو يري وإن شاء الله تعالى هدي سورودو وصورة قال إن أن كقيب قال إن شاء الله تعالى إن لسو قرسيي إن لو تليو أو إلهي سبحانه وتعالى كنت أمضو هدي علماء هذا أي لا تشطو ليلا أو تلي أو ميل في عن أمضا أو شيغا أو ضد إسلا صعودة أي صبحان وحصورة قال هان لاهد مشاكل كان يدباتو إن كانوا رمبا إن لقبت بادو ما المحصول صعودة كل بشير باب الله من دونان رجينا إن شاء الله تعالى ودكي قدهيسة هلو سود دعي علماء إن شاء الله تعالى إن إلهي سبحانه وتعالى خير كأوا فتشيو وناك أوا فتشيو قلوبتين وسوسو دوويو ددك سوماليو دا قلبي ودي سوسو دوويو إلهي سبحانه وتعالى حمانتي عدويو انتو دن أو نغا ودا سارة إن شاء الله تعالى ددك مسلمين تاني ميلي جوغان بإلهي هقوليو إلهي سبحانه وتعالى إن بدباديو جزاكم الله خير بارك الله فيكم وصلى الله وسلم على نبينا محمد صحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير بارك الله فيكم. The recording has been